xogayaha guud ee qaramada midoobay antonio guteres ayaa goor dhow waxa u duulay magaalada baydhabo ee caasimada gumeelgaarka ah ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya kadib markii uu saakay soo gaaray magaalada muqdisho wasiirka arimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya axmed macalin fiqi iyo gudoomiyaha hay-ada maareynta musiibooyinka qaranka maxamuud macali cabdulle ayaa qeyb ka ah safarkan